السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن وعربسي نيوز تابد الكسو الوادا وركي حلي غان عربسي نيوز قد بضان الكسو قان دون نوحة كميدا دقنين لغا صوصا راي وير ركوح دا الشباب اي كدون ايانان اي كوقا دا نحاد كا ودحيا دلالكا جبوتي اي اي توب يا غارهان تيد كا ومرو ترين كا لبدا تدال اوكا لغوشا تشالي يدا سومالي لان اي دلالكا جرمو كنا واحا اي تاقر لبر برستاقين عيدا مدا قران كا سومالي لان اي نفتو ثورا ياشا دلالكا مرو كنا واحا كولوسي صعدا تيرادا دادكا كلين تاي دول قرر كيا بين هرا كل دفتايا القاسي داود القضباس واحي كمدين وركيغ حلقان اي كسو دوادا كواس اي كوكالو فافاسان kooxda al shabaab ayaa saddex maalmood ka hor magaalada laascaanood keentay ilaa 600 oo dagaalamayaasheed ah kuwaas oo hoggaaminayay Fuad Sangoole oo ah ninka afraad ee ugu sareeya kooxdaasi in al shabaab ay maleeshiyaad keentay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soomaali Somaliland waxa si furan u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo soo saartay war saxafadeed laakiin warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay ujeedada al shabaab ay u tageen magaalada laascaanood xogoo la helay ayaa sheegay in kooxda al shabaab ay doonayaan inay saldhig ku nabad galaan ka dhigtaan dhulka u dhaxaya Laasqoray Golis iyo buuraha Galgala ee bariga gobolka Sanaag xogga kale oo la iskula wadaagay barta Twitterka ayaa tibaaxay in Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar la mid ah kii saldhigga diyaaradaha ee Manda Airport ee dalka Kenya ay ku qaadaan khadka tareenka ee isku xira dalalka Djibouti iyo Ethiopia xogtu waxay intaas ay raacisay in kooxdu ay ka hor weerarkaasi sii marayaan marin gaar ah oo dhanka Saylaca kaasi oo ku xiray halka hadafkoodu yahay ciidamada amaanka Soomaaliland sida sirdoonka iyo laamaha kale ayaa heegan buuxa ku jira waxayna isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo kooxdaasi iyo kooxa kale nabadiidkii ay sameyn karaan Jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Jarmalka ayaa taageero la barbaristaagay ciidamada qaranka Soomaaliland iyagoo cambaareeyay dhibaatooyinkii ka gaadhay magaalada Laascaanood munaasabad ay ku qabteen dalka Jarmalka ayaa jaaliyadda Soomaaliland halkaasii ku nool waxay ku sheegeen inay mar walba taageero la barbartaagay yihiin ciidamada qaranka ee difaaca qaranka naftooda u huraya aadan ee qaranku leeyahay iyo dadkeena meel kasta ku sugan saddex qofna Allaha ka yeelay meel kasta ay wada joogan ay maanta talo iyo tusaaleyntii isugu yimaadaan ay wax isweydiiyaan wada tashadaan dadkoog iyo dalkoogana waxay ku taageerayaan ay soo gudbiyaan yani de umada in xaheed ay tusaan yani dhiirigelin iyaga laftooda jaaliyada iyada iyo shacabweena Soomaaliland ee dibadda ku dhaqan aynaan u noqono inuu bilowno wadnaga wanaagsan tiin fuubataalo mar dadada ku isku timaadeen oo ciidankii qaranka xusteen nin walba dhibaatooyinkii iyo dhaawacii ciidanka soo gaaray meel buu kula dhacay marka idinku hadaad hore uga soo kacdeen horta wadnaga wanaagsan tiin oo idin ambalyeenaya oo idin mahadnaqaya kullay qof kasta oo reer Soomaaliland dhaawaca wadankiisa soo gaadha ama dhibta soo gaadha u dareensan yahay inagu qurba joog ahaan ama reer Jarmani ahaan ama dadka reer Soomaaliland ee Jarmani ku nool waxayna la gudboon siyaabo badan ayaynu uga qayb qaadan karnaa taageerada ciidanka qaranka Soomaaliland waa run dadka reer Soomaaliland qurbaha jooga inta badan wax la yidhaahdo way kala qaybsan yihiin ama qabyaalada kala qaybiso ama xisbiya kala qaybiyaan ama waxyaabo kala qaybiyaan laakiin waxaad moodaa kala qaybsanaanta dhexdeennu inay saameyn ku yeelatay midnimadii iyo iskuduubnidii ciidanka Soomaaliland sidaa awgeed waxaynu u baahannahay waxayna midaaya ciidda waxayna midaaya calanka waxayna midaaya ciidanka maadaama saddexdaasibayna midaeyaan waxaynu u baahannahay inaynu kuwayna mideeyo horaysiino oo waxaynu ku kala aragti duwanahay aynu dib u dhigano ciidanka qaranka Soomaaliland mid baan leeyahay dadka social media-ha ka qayliyana mid baan leeyahay dhalinyarada quruxda badan ee halkan fadhidana mid baan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliland haddii aan ku horeeyo markii ugu horeysay la iskugu yeeray ee markaasi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland Alla yarahmeed Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal iskugu yeeray iyagoo markaasi beela noqday waxa ahayd 94 kiba ahayd waxaana la iskugu yeeray stadiumka Hargeysa ee iyadoo markaasi halka lagu sameeyay dib u ururintii hubka ciidamadiina halka lagu qoray tababarkiina loogu bilaabay 30 sano ku dhawaad baa laga joogaa 30 ka sano ciidamada qaranka Soomaaliland waxa jiray niman xuduudaha tagay gobollo kale tagay oo family-koodii ka haajiray faan arrutoodii ka haajiray deegaankoodii ka haajiray waxaan u haajireen waxay ahayd inaan inagu nabad ku seexano inaan inagu arrutayna waxbarashada ay noo tagaan in dumarkeenu meel walba ay marayaan ba ay nabad ku maraan waxaan u maleeynaa inuu san jirin qof kale ama cid kale oo sameyn karto taasi
markay inagu inaan dhaleecayn soo jeedinaa ciidamada qaranka waa laga qurux badan yahay halkan maanta waxaanu isku nimi walaalayaal inaan dawladdeena Soomaaliland garab istaagno waliba ciidankeena qaranka waxa weeye wadankeenu dhalinyarada soo koreysay imkan hada waliba u sheegaya wadankeena inaga u soo maqan gaar ahaan mid yar iyo mid weynba waliba dhalinyarada ahaan wadankeena inaynu af iyo aadin iyo maal isula taagno ayaynu xaq u leenahay walaalayaal waxaan leeyahay dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasto ay joogan qurbaha ha ku soo dhawaadaan wadankoodii maal iyo naf haysla soo taagan waliba social media waliba social media walaalayaal dhalinyaradeena reer Soomaaliland si xoogayna lagu hadalo dhalinyaradu waxa weeye waa xoog iyo muruqa Soomaaliland weeye walaalayaal waxa weeye qibdeeyaan ciidamadeena Soomaaliland wadankeena waa aragtaan argagixisa ku soo duushay wadankeena argagixisada inay ka saaro wadankeena xaq baynu leenahay tirada dhimashada dhulgariirkii xoogga badnaa ee ku dhuftay dalka Morocco ayaa kor u dhaaftay ilaa 2000 oo qof iyadoo tirada inta leegna ay dhaawacantay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco ayaa sheegtay in 1400 oo qof ay qabaan dhaawacyo halis ah waxayna dhibaatada ugu culus ay ka dhacday koonfurta magaalada Marrakesh boqor maxamed kelixaad ee dalka Morocco ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo buroordi qaran ah isagoo amray in dadka badbaaday lala gaadho hooy cunto iyo wax kasta oo caawinaada dadka ayaa habeenkii 3aad u hooyanaya dhul bannaan dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6.8 hektar ayaa ku dhuftay Marrakesh iyo magaalooyin badan habeennimada jimcaha dhulka fog ee buuraleyda ayaa la soo wariyay inuu dhulka la simeen goobtoodu dhaxaadka u ah dhulgariirka ayaa lagu sheegay buurta Atlas oo 70 km koonfur bari ka xigta magaalada Marrakesh oo ah magaalo taariikh fog leh kuna caana dalxiisayaasha laakiin sidoo kale waxa dhulgariirka laga dareemay magaalooyin badan oo dalkaasi Morocco ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah Hello Guard warshadda Border Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hello Guard Border Meals duuradka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarsa